oloo yaqaano culayska biyaha tokyo electric power company ayaa iska lahayd hawshaasi badankeedana qabanasay sidaas waxay ku sheegtay dowlada dalkaasi inay gebi ahaanba biyaha oo gebi ahaantoodba gaadhayay ilaa iyo afar iyo konton kun oo tan iyo lix boqol oo tan inay sii wadi doonto ilaa iyo fiscal yeerka waxay ugu yeedhay dowladda jaban ayaa dhale ceyn aada xoogga dhoorshaer kala kulantay dalka chek repblic ayaa waxay sheegeen inay su-aalo aad u kakan ay weydiiyeen safiirka dalka rusia u jooga magaalada reg ee xarunt wkaasjhek waay jimid kadib markii weeraro aada u bacan oo lagu ekeeyey intittns iyo ha-adaha dowliga qaar kamid dalalka yaryar iyo kuwa waweyne yurub lagu eedeeyey inay arintaas ka dameeyeen weeraryahano dhinaca cybarka internetkaa oo farta ka xian oo kasocda wadanka rusia gaar ahaan haadiisa dhinaca warwareynta iyo lasocodka dabagalka ru loo yaaang r u waa mid kamida waxay leedahay institution dhan oo la dagaalama dalalka shisheeye gaar ahaana burburya ama khalkhaliya ayaa layidhi hanaanka dhinaca internetk iyo cyberka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi jheck republic jan liviski ayaa u yaadhay safiirka wadankaasi u jooga ruushka dalkooda oo layidhaahdo alexander mecisiki

tab karomahaslabadaooooay mara wuarns daa ek rayaa weli a talaa ka qaadin saiirka wadakaa ktnoyaoodwlaa rusia kordhisay weerarada ay ku qaadaso dalalka reergalbeedk ee ka dhanaa dhinaca internet taaso dalisay halaladog dhinaca kalena fara cidil ayuuku basaday madarn mada rn goorsi ia doada rua oonasay inay diso ama ay soo qabato islamarkaan lagu daray liiska looyaqaan dawant ayaa ugu dameynt waala sheegay inuu ka badbadaydil

أما لو بقاش عن لا أو كتر سن أيه قلب كقلب كسيدة بقاركودنا يكون ويهن مذحونه أيه حجر للسمي مركل سرق سركال الرسمي للسمي حلاقة شيس

rsarsrlo dardoono taasi wa sida qabto dowlaadalkaa ruushkuariama hadalaakins waaia aagoo aaamark waloo diga waalosheega inuubadelo scurtkiis dabataas w dhac waxaa kaloo la qorsheey in dadka kale lala dili doono ama qorsaa kujira ahn laba sarkaal oo kala dua midwa sarkaal uqaabisadinac aniga qarankdmaguudangdakai e hayada intelligencga ee sirdoonka the intelligency of ucraine oo la yidhaahdo isagana cyrolol bodmodof saddexdaas nin ayaa qorsho u ahaa madaxweynaha ninka u sareeya hayada sirdoonka iyo ninka u sareeya amniga qaranka

lakiinse waxaa la sheegay in baryihii ugu dambeeyey markii laiskuroleeyay dowladda ruushka io qorshaheedii badeshay qaar ka mid a dadka xeldharyaasha ayaa u arka in haddii la dilo madaxweynaha dalkaasi ukraine gebi ahaanba taasi ay diraysa fariin ka duwan goobaha dagaalka oo dhan ha isaga laftiisu waa u diyaar ayaa le howr jeer inuu la kulmi karo haris ah in la dilo laakiinse dadka qaarkood waxay ku tilmaameen haddii laga dilo hogaamiyaha dagaalka wadankaasi يوكرين إن إماراتهم تصدح مرحلة ضد متكود إن دولة أوردن أي أو خلاف لنا عفراق آه وكذا عضل كجار هان إسقاط عبد السلام سياسة هان غدا كوسيد جنين ولو أي كومي كوكو مدوبين أنتوا ضبطا تقال كروش كوكو خي طلباتنا <سؤال> إن أراك تدا لنا عمر كاسي أود أي يوكرين سكون دفاع كرتدي مدحينه إلى شكر kariweydo ay adkaa doonto dalalka reer galbeedk lacagta sii wada mar kale ay dadku kusoo fatihidoonaan cariaada ku aadan dal ilaashakari waaya madaxweynahoodii side ayuuilli kara mrka am sooga celin karaa hogaan dagaalamaya mud dheer iyo awood xoogan loo heli karata sadexaad ugasii darnaan wa noqon karta in dowlada reer galbeedk aritaas cel cun ahaan ay dagaala ugu biiraan dabadeednaa noqon kartit md faraaka hadawejily waayo haddii madaxweynaha wadankaasi ukraine la dilo oo dalalka reer galbeedku ay u arkaan inay soo dadejin karto inay ukrain isdhiibto waa mid dhalin karta halisteeda sidoo kalena keeni karta ayaa layii dhibaatadeeda wmadaxweynihii hore ee maraykanka donald trump ayaa waxaa uu soo fadiistay maxkamada isaga oo hal cag u jiray hal fid ayuu u jiray haweeney layiraahdo markaasi d ama stomy d iyadoo dadka aflaanta xunxundhiga ahayd ee kafaarah waa naagta kiiskeedu uu ku noqday laf dhown gashay isla markaana mustaqbalka siyaaded siyaasadiiso dhan laga baqayo inay geliso halis aada i u weyn waa haweeneyka kan oo markaas ahaba intay lacag ka diiratay kana qaadatay hadana kusoo kala faraysay tani waxay u aagtahay mid kamid maalmihii ugu adkaa ee siyaasadiisa madaxweyne donald trump haa keliya maaha samcadiisu inay halis weyn ku jirto laakiin sidoo kale

waa sidaasmarari lag htnk sidadaraaeedn isagoo kaadla faaf maxkamada mark uu sii geliyay ayuu sheegay in ay maanta ahayd maalin aau weyn qaar kami dadka maxkamada ku jira iyadoo warbaahinta loo ogolen ayaa sheegay in ay meesha ka dhacday sfarasaar aau xoogan waxaa la sheegay in kooxda hogaamineysa difaaca madaxweynaha dalka maraykanka hore eeyihiin koox aada u heeldheer oo loo yaqaano dadka mrks dadka khalkhaliya ama qareeno farta ka xidan dabadeedna taas waxay dhalisay iya liid in haweenayda ay hareereeyeen isla markaana gebi ahaanba ay kaseen waaleen isla markaana ay ku sigatay inay salbabakdo isku daadato dabadeedna ay warwarsho ka soo keentay in laga buundo iyo boos qaato